Komishinka maamul wanaagga yala dagaalanka musuqmaasuqa Soomaaliland ayaa kulanay maanta ku yeesheen xafiiskooda ku yaala magaalada Hargeysa waxay ku doorteen hoggaan cusub kuwaas oo ay ku kooban gudoomiye iyo gudoomiye ku xigeen waxaana markii ay doorashadii ka dib warbaahinta la hadlay gaasimaha guud ee komishinka maamul wanaagga yala dagaalanka musuqmaasuqa Maxamed Aadan Xirsi oo isagu shirkaasi gudoominayay waxaan ku dhawaaqay cid ku guuleysatay hoggaaminta komishinka maamul wanaagga yala dagaalanka musuqmaasuqa Soomaaliland maanta kulankeena wuxuu daaran yahay Komishinka maamulka wanaagga ee dagaalka musuqmaasuqa oo doortay gudoomiye iyo gudoomiye ku xigeen iyadoo ay taariikhdu tahay 20-kii bisha 12-aad 2018 waxa gudoomiye loo doortay Komishinka maamulka wanaagga ee dagaalka musuqmaasuqa Axmed Jaamac Maxamuud waxa gudoomiye ku xigeen loo doortay Liibaan Ismaaciil Cabdullaahi maanta ay taariikhdu tahay 20-kii bisha 12-aad 2018 Liban Ismaaciil Cabdullaahi oo isagu loo doortay gudoomiye ku xigeenka cusub ee Komishinka Maamul Wanaagga ee la dagaalanka musuqmaasuqa Soomaaliland ayaa isagu halkaas ka hadlay waxaana u mahadnaqay xubnaha gudiga isagoo ka hadlay qaabka uu shaqeyn doono qabsoontayeen si qiimo iyo qurux iyo sharaf iyo karaamo leh waxaan mahadcelinay agaasimaha oo chair greenay qabsoomidda hawshaas xubnaha sida hagaarlaanta iyagu guntaday ee u gutay inay waajibka ayagu dhameystiraan noono igmaday aniga iyo gudoomiyaha jaamac inaan hawsha hoggaamino muddada Ilaahay uu ugu talagalay runtii waxay ku tusaysaa waa sunnaha wanaagsan ee qarankani uu lahaa runtii xubnahan komishanka iyagu gartay inaan anagoo ka kartay aqoon iyo mid wax kala toro dheer ee noosinayn inaan anagu hoggaanka ay nagu tijaabiyaan gartay ugu dambeyn waxa madasha soo xiray gudoomiyihii hore ee komishanka maamul wanaagga ee la dagaalanka musuqmaasuqa Soomaaliland oo isagu mar kale loo doortay gudoomiyaha cusub ee komishanka maamul wanaagga ee la dagaalanka musuqmaasuqa waxaanu yiri waa mahadnaq waxaanu anagu ku darsanaynaa marka hore waxaan u mahadcelinayaa runtii sida wanaagsan ee sharafta leh ee uu agaasimuhu loogu jeergelinayo shirka shirkii noo qabsoomay ahaa in aanu gudano waajibaadka qaranka ee ahaa inaan istoorno waxaan aad ugu mahadcelinayaa dhammaan afarta commission ee cod buuxda oo unanimous igu doortay aniga iyo gudoomiye ku xigeenka waxaan halkan runtii ka ballan qaadaynaa dardargelinta shaqadu qofka oo kaliya kuma xidhna waxay ku xiran tahay admiseerka uu ku shaqeynayo waxay ku xiran tahay dadka la shaqeynaya waxay ku xiran tahay qaabka waajibaadkiisa uu gudanayo aad bay fara badan yihiin marka runtii waajibaadka qaranayna saaran inaanu dardargelino oo wixii na loo idmaday ee aanu kitaabka gacanta u saarnay inaanu dhammaystirno inta xilka aanu hayno Cabdiraxmaan Carab Daawud Horyaal TV Hargeysa.